adduunyadani waa waayo badan tahay, aad iyo aad iyo aad bay waayo badan tahay. Samir un baa lagu socdaa. Wax kale oo haddaynu bini aadannahay gacanteena ugu jiraa ma jiro. Mar walba oo aada istiraaxdo xolbood u samirtay, bal imikuun bay kuugu dhow yihiin. Waxaa suurtagala in markaad usoo dhawaato ay kaa simbiriirixdaan ama kaa farabaxsadaan. Mar walba xusuusnow wixii Ilaahay kuugu talagalay subxaanahu watacaala, cidina hor istaagi mayso, cidina kaa qaadi mayso, xalaalay wax kaa qarinaya wax kaa baajinaya midna ma jiro. Wax walba wanaagsan oo kuu soo dhowaa hadduu kaa farabaxsado ama kaa simbiriirixdo, micnaheedu waxay tahay uun waqti khaladay ku yimaadeen, ama exactly waqtigii aad hantii lahayd ayaad kasoo hordhacday. Mar walbana xusuusnow ama daal ama wareer ama qayli ama kuf ama dhac, wax allaale iyo waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Haddii aanay ahayn wax aada leedahay, shay aada leedahay oo lagugu talagalay adiga, waxba ha isku daalin. One thing aan adduunka bartay wax weeyaan, wixii raaga ama wixii si noqda de waxba kama qaban kartid. Wax allaale iyo waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Adigu waxa keliya aad samayn kartaa wax weeyaan inaad ku dadaasho mar walba inaad wadada saxda haysatid, inaanad ka badbadin, inaanad cidna nafsi ka gelin waxna dhayalsan. Don't be lazy. Haddaad wax jeclaato si daacada u jeclow, laakiin haysasiinin qof bini aadana. Haddaad wax doonto si daacada ugu hagarbax, laakiin ogow wixii dee aanad calaf ku lahayn hantii maysid. Adigu mar walba hawshaada qabso, daacaddaada ahow, dadnimadaadu yay kaa farabaxsan. Siiroo fudud ha isku iibin, hana isdhiibin. Dhexda ku soco, dhexdhexaad. Be grateful. Intaa aad waxaa wanaagsan haysato ama dee ayaamaha waqtigu kula jiro, mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu mahadnaq. Waayo berito garantii maaha, berita inaanad haysan baa dhici karta. Oo dareenkan iyo reenreentan iyo quruxdan iyo farxaddan aad maanta haysato berito inaanad haysan, waayo maalinaadaale maalinaa saagaba. Haddii maalintaasi timaado oo dareenkii iyo farxaddii iyo wixii kaa farxiyey ama qofkii kaa farxiyey uu kaa farabaxsado oo maaragta dee aada weydo wix waraveris waxay doontaba ha noqotee, u dhaqan sidii qof sugayay dee inay tanina timaado. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intii Ilaahay igu talagalay baan ka qaaday. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bikaas adduunka wax sidoodii ahaadaa ma jiraan. Nothing stays the same forever. Wax sidoodii ahaadaa ma jiraan, wax waliba way isbedelaan. Wanaaguna waari maayo, xumaantuna raagi mayso. Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaa raga fogo.